السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعنا ونكسن دا وضيال صد وذا هلكة آد نقد دعوان السنة وبدان ميديا هدي إبي إنه إن شاء الله هلكا وحيد بسوق قد بين دونا حقيه قدام بي الشيخ يعني عالم كي إبي هؤلاء الرحمة الشيخ محمد حسن يو هدا هلكة إيو حمريان وحلا وذا سعني إن باريتانو أي سعودان ورينا متقنا إلا باريو gaan ku digliihi xaq darada ku diray sheekha wuxuu ugu dambeeyay waxa sheegayaan in xalay waxa kulmay culimada diinka dhamaan ee Minneapolis ee Minnesota ya xalay isku yimid ee waa masajid iyo ma taqanay ka warbixiyay ee halka wax marayo iyo waliba iyaga oo ka tacsiyay tacsi tiraan yeleena halkaas ma taqanay ka diray qodobay ay ka hadleen baa waxay ahaayeen afar qodob ay ma taqanayo culimadu iyay ka hadlayeen koow markii horeeso waxay tacsi tiraan yale ay u direeyeen qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii oo ka baxay sheekhu iyo horta markii hore ka tacsiyeenayeen marka labaadna waxay iyaduna ahayd in loo duceeyo sheekha madama gacan ka haqdaran ee dishay shahiidna uu yahay marka saddexaadna waxay ahayd iyaduna in aan laga harin ee la isgarabsado la isgacan qabto dhammaan Soomaalidu ay isku tagto arintaasina ay ka dhidhiyaan qodobka afraadna wuxuu ahaa in dowladda laga warsugo inta baaritaankeeda ay ka samaysanayso ka dhamaysanayso dulqaadna la sameeyo marka culimadu xalay aad bay mataqanay uga tacsiyeen arrimahaasina si weyn bay uga hadleen ay sheegeen inay jiraan warar been abuur ah oo inta badan baraha bulshada saas loogu faafinayo oo dad mataqan ay faafinayaan waxyaabaha aniga ahaantay aan arkay ee la yaabay waxa ka mid ahaa dadba waxay ku leeyihiin waxa ka dambeeyay dilka sheekha mid ka mid ah xasaskiisa subhanallah ilaahay hadda cadeyn lama arag lama hayo baaritaanku waa socda mid ka mid ah way waxay kula yihiin soo qaateen aan ku arkay sheekha dhowr dumar uu qabay mid cadaana ku jirtay ma waxay kula yihiin mid cadaan kii ka dambeysa laga yaabay hal raadi oo cunsurinimo lafteed marka sheekh kulli dumar badan waa qabay waxay kala hayeen aniga ma aqaan laakiin ha ahaatee kulli baaritaankaas isaga in laga hor dhacana ma ahan culimadu way sheegeen meel kastana waa laga sheegaa waxaa kale oo iyadana xalay Ohio laga dhawaaqay in uu jiri doono isku soo bax halkan aan idinku sheegayno ree Ohio in mataqaanay Columbus Ohio inaan loo kala harin maalinka jamcaha banaan bax looga soo horjeedo cadaalad darre badan oo Soomaaliya tirsanayso banaan bax lagu taageerayo in baaritaan madax banaan lagu sameeyo dilkii xaq darrada ah ee sheekha loo geystay in dowladda ay mataqanay u maleeyeen in qofka la dilay qof iska shacabe ama mataqanay aan waxba aan ahayn uu yahay qof hoggaamiye ah leader ah oo mataqanay umad dhan hoggaaminayay waayo dadkeena waxay soo mareen dilal kala duwan oo loo geysteen dhalinyarteena ee dhaxdaas u geysteen ama mataqanay dad kale oo u geysteen oo aan waxba laga qaban jirin way soo martay waa la arkay haddana mataqanay hoggaamiyashii baa mataqanay loo soo dhintay oo la dilaya banaan baxaasi maalinkaasi waa in yar iyo weyn saqiir iyo kabiir waa in laga qayb gala iyadoo dareenka la muujinayo in qof muhiim ah in uu naga maqan yahay qof muhiim ah in laga dilay in aan doonayno in baaritaan madax banaan in la sameeyo dhammaan waxaa loogu baaqay dadka ree Ohio in maalinka jamcaha in salaada markii la tukado kadib in banaan baxaasi uu dhici doono lagana soo qayb geli doona dhammaan waana la sheegi doonaa goobaha iyo meelaha uu ka dhici doono waa la soo sheegi doonaa insha Allah laakiin hadda waxaa la iclaamiyay in banaan baxaasi uu jiro la qaban doonana culimada diinka meel kastay joogaan aad bay mataqaanay arrinta iyada hayay uga tacsiinayeen haddaba baraha bulshadu Soomaalidu si kala duwan bay u isticmaashaa ninba meel ayuu ka galay dilka sheekha wallahi xaqiiqatan aad buu saameyn noogu yeeshay aad u weyn waan arki jirnay maaha dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu leenayo ama lagu dilay qurbaha laakiin markii laga dilo qof madax way ka duwan tahay markii
قف عادي إنك سوق قف عادي مكان لهن جري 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 كرين قف كسر ما تقرأ هوية ده شيء عبر دلعي لكن حيو أنا كبر أنا حيلنا لكن هذا نبي كلا سامين بدأ يهمل كقف كهجامي ويهاي يهمل كقف كقف إسك عادي ويهاي دلك يسوي كده دوان ده تد بنا بروح هذا هيان محل الله حلا يا أو أريمهن أنت أصلا ما تقرأ ذاك أيه حلا يا وهذا الله حلدين حق يا كوسة دعنا جوي إنه هذا أنا حلدين أين الشيجين وحجره وأنا ذاك أبي يعني وحي ما تقرأ سوء أسبون هذاي أن لا الشيجين إن ما تقرأ هذا وحي حق قدام بيسي يمرع وحمر يان سبع وحلو حلم وحمرك صورت قال ما وحن إذا صوتنا وهذا أنا وريك تسمع هذا يجا بدان ما تقرأ كوسان كولومبس لكن ما المهن مري سفرك وكل بحني قبل هذا مريكنك يا مانت سو قاري دونا إن شاء الله قوبتا إيادا مظاهرات كاسينا كلي واكاقب قري دونا مقالا إن كيكيني دونا إلا جنازة الشيخة إيو إنتي عدالة لغيه ليارة إنتبا وان أركد دونا إن شاء الله ويسو قدبين دونا هل كان هم مغانينا مركا مقالا دي قدن بيجي حالادا هميشي مرايان وحرمنا إنان دقيقة دقيقة إيو كسو قدبين إن شاء الله إنقا أسكو حلسارنا تد بادن باوحي ليهين أو أركي إيو قوله ودلك سعادة واي سمارو استرجت كان سمين جرت وعادي وحلا مجرو دل ودل دل هدي أقول دعوة وإن جرئ وين بنتي لك على حلا وين وإن برا برشلونة سويس تقال على حلا وين أول إذا واحد نوم قلم واحد ضرر وظلم من اللوحي ذات كلا جد تريد بدني هاي بمتعة سمارة يكمل هاي مركل همريك أنا وقربها اللي يرادبه مركل يدو سياسة أي تهاي هذا أنا إنا إسسيل اللي دو أديها ما أهم وإن حق هذا أتشكته أتواغضو هذا متعة حق بعيد مقر marka culimada saxalay way hadleen way ka digeen wixii meesha ma taqaanay ka jiray wixii ka dhacay wixii aad ma taqaanay ay ugu mahadceliyeen anaga laftan aan in badan u mahadcelinna Soomaalida maxaa Columbus Ohio sida ay isku wixil qaameen in ay sheekhaasi ay keenan meedkiisa waayo qof markii uu ka maqan yahay hadii uu saaku maqan yahay waa dhibaato laakiin markii meedkiisa aad hesho way ka farxad badan tahay markii uu ka maqan yahay oo aan meel lagu tirineyn marka qofka hadii aad haysatay meedkiisi uu dhintay dhimasho ku tirinaysa marka iyada laakiin qofka hadii aadan helin meedkiisa ma dhintay ma noola ma garin kartid marka walbahaar lama jibaar ee ya ma taqana ku yaalo marka inta dabaatan qof oo Soomaali ah oo shaqadooda inta ka tageen raadinta sheekha galay aad bad umahsantiin waan idin kama hadlinna marka xogaha u dambeeyayna in hadii sheegayaan mudaharaadkaasi lagu dhawaaqay maalinka jamcaha dhacayna yaan laga maqnaanin dad badan oo culimo iyo caam isku jirtaba yaa ma taqana ka iimaanayo gobolada dalka ee Mareykanka iyagoo ka qayb gali doona mudaharaadka isaga ah cabashadooda ku soo gudbin doono u sheegi doona masuuliyiinta iyo dadka halkaas laga soo doorto in dhibaatada soo gaartay Soomaalida in aysan ahayn mid la fiirsan karo marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka qayb qaadan doono muqaalada sadaa idin sheegay insha Allah ayay way soo socdaan horeysiga badan ba soo socdo xogihi ma taqana ay wali way daba socdaan إن شاء الله شيخنا أنا أدعينه إن إلهي قبرك واسعيه جنة الفردوس إن إلهي جيو كعنتك حقد خير التشينا إن إلهي صوب البريو أو متغناي إلهي صوب حيو أو كعنت الله قد جو حقنا متغناي للمرسيو أنا ود أدعينه تتي وكبحي إيه وكبحينا يجرى سمر إيمان إلهي حكسيو ود ما سنتين